الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون مركله وحان تحسي ودرينا شعبك الصوماليات مالك استوي جوغان مصيبة دي كرد عدي حيب تليدو وضد موادنين دلن يرأه ومحبا قلبسان حسوق ايقو قيستين قواريشتا انت اسكدي وحانو ما ادعلينا شعبك الصوماليات قرب استاق اي موجيان والهلو ده هالكاس اللي بحتدك وسو قارتي انا قو تاسكدو لينا قولها وزيرة دا شر ان عادي هين او يكويشان مقالة مقدشو waxaa go'aan lagu gaaray in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso $500 million oo lagu kabayo lacagaha gurmadka ah ee dadka ku waxyeeloobay dhibaatooyinka si ka dhacay xeebta Liido sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha waxa xubin walba ballan qaaday inuu kaalin ka geysanayo tabarucaadka amaba lacagta lagu deeqayo in wax lagu qabto dadka ay ku waxyeeloobay dhibaatooyinka dhacay markale waxaan u duceynaynaa dhamaan inta ku dhaawacantay inuu Ilaahay u boogadhayo degdegana u caafimaadaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa markala cadeynaysa inay ka go'an tahay inay sii wado dagaalka ay kula jirto qawaarishta insha Allah.